إن سدمية جندال أو إيران أي ستاس أو دعيان صليك إسرائيل يدن لغور تيجين قفقستو عقل لأو جد مغالك نورتنية لبحاو عدانيسا إن جندالة دن أي ستاس أو دعيان قبل أغنصة إنه تيسليك ملتري أو إسرائيل إوانك نورتنية لنوحا قرتي جرد يوريشن آسيا أو كفلن قوات ملتري وكميد شبكة ده رقل باتك أو مدحا بنان يدو شكتين لبعطان كميدة ديرة دا F-35 فايتر استاذ يلقو بربوري يقودا اي اسرائيل يدي سوحي قنسو إلا ادين عاي ايران وعانا شكتو حيوراقي ينبراه بلوشادا انكستو اي جران وربحنا صوب عايتان امركي ايران اي فلوسي ورادا قانتالا دا او شاكي ان ورادا سلقو بربوري يي ترا كميدة ديرة دا F-35 تنوع اي امركي قوار اي سوحي صوب عايان ترا ين عايمان او انتاسلاق إن إلا إيه الباتنية ديرادود لغو بربورية ورداسي لعقل رزوزارة إسرائيل إيه سدبان أقرأ إن ويرك إيران أوها بيتكو قوحما إيه أرغوسيق إيه لوغيستو إيه صومرا رزوزارة إسرائيل نتياو إيه كتل مامي ورد أرغوسيق إيه إيران إيه كغادر لولك فلسطينينتا إنه يين متكمدا كو إيه قوينا إيه تاريخ دا صومرا إيران إيه البجر نغوري تبغلال قنتالا إيه كوشاك فرين موغالا والسيدة إيه سبتدي يدور بعنا ذلك معنى ينسابه بربرك انتان لاك ديارة F-35 انو كتمي يدورك ايران وها مدقنين لانا واس اسرائيل هوري اوكسي الدكتورين وعنى سيدة وربعنا ذلك شاكي انو عيدا قبضان ديارة ان البربرية اي هايان نوع F-35i وانا نوع قدن بي ايشيلك ديارة F-35 اي قرسوديقا ديارة تقالك قرسوديقا وي اديك ستو اسرائيل هيدا مرايك موسان دولين يدو مركا وري لغو طلق العيد من مرايكك inta badan warbixinada ay ka imanay Iran ay xaqiijinayay burburinta tiro badan oo ka mid ah diirada F-35 laguna burburiyay weerarada gantaalada ee Iran iyadoo guud ahaan awoodda Israel ku dhisan tahay diiradahan F-35i halka dhinaca kale warbixinada reer galbeedka iyo Mareykanka ay ku tilmaameen tacaydo oo Iran ay faafinayso iyadoo wali Mareykanka iyo sidoo kale Israel isku dayayaan in dabal ay saaraan khasaaraha ee dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarada Iran haddana hadalada ee saraakiisha Mareykanka ayaa laga dareemi karay inay jiraan tiro badan oo dhimasho oo soo gaaray ciidamada ee Israa'il waxaana ugu horeeya xogiyaha difaaca Mareykanka Lord Austin wuxuu ku qoray bogiisa X waxaan la hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'il aniga iyo wasiirka difaaca Israa'il waxaan si wadajir u muujinay waxaad celinta wadajirka ee ku aadan difaaca isku dubaridka ee Israa'il si aan uga hortagno ku dhawaad 900 oo gantaal oo balaastiga oo Iran ay soo riday xogiyaha difaaca Mareykanka oo qiray dhimashada ee weerarka Iran ee Israa'il ka soo gaaray wuxuu sidoo kale yidhi waxaan tacsi diiran yahay aan darnay qoysaska ay saameeyeen toogashada dhargaga lahayd ee dhimashada lahayd ee ka dhacday Israa'il hadallada kale ee cadeynaya weerarada ee Iran qisaraha ka soo gaaray Israa'il waxaa si dadban u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il qoraal ay ku qortay bogeeda X iyadoo qirtay weerarada baaxadda leh ee soo gaaray dhinaca kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iran Maxamed Bakhare ayaa u sheegay telefishinka ee Iran ee Press TV in saldhigga ciidamada cirka ee Israa'il ee Nevadim iyo xarunta militariga ee Netzarim iyo qaybta sirtoonka ee Tal Naf lagu weeraray tirada ugu badan ee gantaalada ee Iran way ka dhasheen khasaaraha ugu badan wargeyska ee Eurasian Asia ayaa qiray in saldhigga ciidamada cirka ee Nevadim uu ahaa saldhigga ay ku sugnaayeen diyaaradaha ugu badan ee F-35 waxaa jira warbixino badan oo isugu jira kaftan iyo looqaateen oo xaqiijinaya in Israa'il toddobaadyada soo socda si weyn looga dareemi doono awooddeeda ciidan burburka ee ka soo gaaray weeraradii gantaalada ee Iran
marka loo eego in awoodda diirada F-35 ay ahaayeen tiirka awoodda Israel oo sidoo kale ka hortagay weerarada gantaalada ee ka imanayay Iran ama xulufada kale ee iska caabinta. Haddaba door inta le'eg ay ku lahaayeen ilaalinta Israel diirada F-35I. Heerka diirada F-35 waxay hormarisay shirkadda Mareykanka loo hormarteen waxay ahayn diirada ugu awoodda badan ee guud ahaan ee adeegsanaysa Israel tiiraan dagaalka iyo ka baxsan kara raadarada ee cadowga, taasoo ka dhigaysa qayb muhiim oo ka mid ah hubka difaaca ee Israel oo kaliya aan hayn inay u adeegsato dagaalka. Qaabkooda gaarka ee loo nashaqdeeyey ee jeelka shanaad ee hawada ayaa loo dhisay inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan dagaalka elektaroniga ah, weerarada sardoonka, ilaalinta howlgallada saaminta, iyo sidoo kale burburinta iyo ka hortagga weerarada gantaalada iyo diyaaradda droneka. Inkastoo F-35 markii ugu horreysay ee ku duushay Mareykanka 2006 ay u adeegaysay ciidamada badda Mareykanka ee loo yaqaano Marinku 10 sano ee ku xigta, balse waxay ahayd Israel waddanka kaliya ee si toos ah u adeegsaday koob dagaal. Bishii Maarso ee 2018, ciidamada cirka ee Israel waxay noqdeen lamaanaha ugu weyn ee adeegsada diyaaradda F-35I. Dalka Iran ayaa sheegtay in diyaaradda F-35 ay ahaayeen kuwa fuliyay weerarada toogashada ee gantaalada ee lagu dilay xoghiyaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Waxaana sidoo kale la sheegay in diyaaradda F-35 ay geysteen weerarkii toogashada gantaalada ee lagu dilay caasimadda Iran ee Tehran madaxii siyaasadda ee Hamas Ismaciil Haniya. Marka lagu daro in saldhigan ee Israel ay baaqsatay ay ahayd goobaha ee diyaaradahan ay ka soo kaceen, bishii Maarso ee 2018 ciidamada cirka Israel ayaa noqday kii ugu horreeyay ee u adeegsada diyaaradda F-35 howlgallo weerar ah, iyadoo lagu beegsaday kaabayaasha militariga Iran ee dalka Suuriya. Israel ayaa sii waday tan iyo markaas inay u adeegsato duulaanada diyaaradda F-35I oo ay ku jiraan iskarmaadkii ee kacay iska caabinta Falastiiniinta 2011-kii. F-35 ayaa sidoo kale ahaa diyaaradda ugu horreeyay ee ka hortagay daroonka Iran oo la rumaysan yahay inay ahaayeen shaheed qiyaastii 197 diyaaradood oo aysan cid wadin oo hawada Israel lagu toogtay bishii Abriil. Waxaan oo dhanna waxay caddaynayaan in tiirka ugu weyn ee amniga ee Israel uu ku tirsan yahay diyaaradda F-35, iyadoo inkasta oo diyaaradaha kale F-16 iyo sidoo kale F-15 ay fulin karaan, ay Israel door bidaysay inay adeegsato diyaaradda F-35 burburinta ee Gaza, taasoo calaamad u ah ka qayb qaadashada ee doorka weyn ee dagaalka Gaza. Dhacdooyinka kale ee diyaaradda F-35 ay ku lug lahaayeen waxaa ka mid ah bishii Luulyo ee 2024 Israel ayaa fulisay weeraro ka dhana bartilmaameedyada militariga ee Xuutiinta Yemen, iyadoo duqaysay magaalada Takadale ee Xudeyda oo gacanta ay ku hayaan Xuutiinta Yemen. Waxaana la sheegay in weeraradan ay hogaaminayaan diyaaradda F-35 maadaama laga fuliyay meel 1700 kilomitir u jirta Israel, in u taagan tahay weerarkii ugu horreeyay ee Israel ee ku qaado Yemen. Diyaaradahan ayaa la nidaamyada dagaalka elektaroniga ee awoodda leh iyo waxgabadalo kale oo si gaar ah loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha amniga gaarka ee Israel, sida daramayaasha ay horumarisay Israel iyo awooddooda ee koofiyadaha diyaaradahan ku rakiban oo sii kordhisa awooddooda bartilmaameedyada. Guulaha ee Israel ee ka heshay diyaaradda F-35 maysan ahayn mid aysan dareemin Mareykanka, iyadoo la sheegayo in 10 Mareykanka uu ka qaadanayo howlgallada ay fuliyaan diyaaradahani ee weerarada gardarada ee Israel, gaar ahaan qorshe ay doonayso Mareykanku in wax uga barato iskahorimaadyada ee ka dhici kara gobolka ee Pacific-ga. Israel ayaa weli raadinaysa inay hesho diyaarado dheeri ah. Bartamihii 2023-kii Israel ayaa dhammaystirtay heshiis ku kacaya 3 bilyan oo ay ku iibsanayso 25 diyaaradood oo ah F-35, taasoo gaarsiinaysa tirada diyaaradda F-35 ee Israel 75 diyaaradood.